dadkani oo isugu jira dumar daayir iyo duqow ayaa waxay ka soo barakaceen deegaan iyo degmooyin dhaca gobolada Bay, Bakool iyo Shabeelaha Hoose oo weli ah meel ay ku hardamayaan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab mar aynu booqanay halka dib u dejinta lagu sameeyay oo ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo si firxad ah ay ku soo gaareen ayaa waxa ay nooga warbixiyeen barakacayaashaasi xaaladihii ay soo mareen iyo dhibaatada ugu daran ee iminka haysata waxayna qaarkood sheegeen in aanay garanayn meesha haatan ay joogaan jahwareer daraadii waxaana sidoo kale xusid mudan in dad aad u liita oo curyaamaha ay ku jiraan barakacayaashaasi waa kuwan iyaga oo faahfaahin ka bixinaya dhibaatooyinka gaarka ah ee haysta iminka may ha kuluga ay meel ugu jiraara ka bahi muarga u deegdeha mari meel oo dhar ka dhara mari ihiira ay def kay ban kareb magalki ha ka tabni sharam bu anta ka bani magalki ha ka tabni waluna haysana male oo dhaadi ha labani wala oo hadii geeguna lu qoyni male dawladdi dagaalkii ka barkaani dagaalkii ku qoyni waluna aboodna una haysana male oo ka fartaane anta ka bar yoon umada kaleena ka tabni may abgo i dhul ka saan ka tabni ma dum may weerane ilaahay bikiisa madiido bi ma haysan badar ma haysan bi wal una haysan geega ma haysan roob hadii koy baa oo kadadaan ma qabni guriyaala ma neen dhigin kor saara ee wal una hada boosno hayna male hada koy ni shalaale shalaay ma daas geega sadiida neeto una roogno musdan ko mudana ma maxamadaha dhax galni santar kuma isku koyni santar ga hadanto isku ba baryoin anti oo meel ka halaan oo makaan una degna ka halaan oo walani ka kasiyaw taasa ogaantii la tan wal una abood nahayna male walaalayaagan muslimiinta gargaarka Soomaalida ila macal wali kor jiraan wali dabado jiraan anti aan in kaal meen fadaan wana barakacayna degaala ka kaani hoolo ma hayna hanta ma hayna aruur ma hayna ilma ma hayna rag ma hayna naftataana oo fursadeeday aan fursanay una antan koyni war una hadii geeg ilaahay boodan una hayna male meelun wali dhaara ma kasaw wadan kun wali dhaara ma kasaw ma ka dhaha dhagagna wal ay wal meeri atii meeri kala mashal ka saw buliga iyada hay hamar ma koyn magaala ma ka saw baadiya ka dhagamaay xoolalee hay irin aqobi geela qobi dooba qobi doori qobi beeras ka faraday wal aan hadii geeg jeeday anaka hay oo hada ana hay sida male owladna ma hay hartina ma hay noolalaan qalqiira ka jirta may weelasan gargaar Soomaalida ka baahanna bii ma qabna masquul hay ma qabna walaa wana aboosna wana haysana male Soomaalida gargaar karamna walaalahan muslimiinta ay dantaan in gargaaran fadaan hatta meel aan hadda geegaan ku sugnyo oo ka amrada liin ka hay oo wareesiga liin ku duuba meeli atta meeli kala ma shal ka saw mana shal gorada bii laagna na hayta meel bii akor ordaanana male cunta laagna na hayta bishir wayna dagaale dawladda ee sababa isaasati beerogaydahan oo bursadi xoolagaydu noo dhayl noo goor yah badan oo kadiini ma faan oo kadiin xoolaga walguna ka hayna male aradii awlaad walguna ka hayna male budkaana adduunyadan walguna hayna male misgeedi bay noo gubi walguna aboodna male taasa dhibaatadaas xoog jeena haysad hadda musnugna ma aan iska galni lan walaalayaan degni inta dad degnaay dadkii inta degnaa walaalayaal meel degnaa si aarni meeliya kooni sidii muslimna midahan i dhaweeyan una labaatan aad ka horordaan male alaamaa unka dhaqmaana ma qabna war una hadduna aboodna una geegah la bani naftadaana la bani xoolana hata ma hayn xoolo in badna afti on hay si ramalaan ganacsada waaweyn ko muqdisho ya dunida ka dhax jirto baqaarinta un fada furiin bisha ramalaan hana hay gargar ahaan anti aan i taagarayaan ogolno aniga ku hadlaya magaca barakaayaasha degmada Dayniile waxaan banaan baxaan isugu soo baxna maanta oo maaragtay aan baahideena banaanka u keenay inaan ummada tusno oo tusno gobolka oo tusno degmada Dayniile sidaas daraadeed waxaa jirta maalin dhaweed hay'adda USCA Carabta timirta ay bixiyeeday ma soo gaarsiin degmada Dayniile markaan daba kacno codsiina ka daba geynana saas ay ku dhamaataa la yiri degmada Dayniile waa ka dhamaatay raali sidaas ku ahaada waxaan rabnaa soon baa soo socda timirti waa nagula qadshay haddii gobolku la ogyahay iyo haddii kaligeed ahayd degmooyinka kale waa la siiyay degmooyinka kale waxaana maartay anaka naga gaar dhigay barakaca u baahan oo u baahan oo u baahan barakaca Dayniile u badan yahay barakacayaasha yaal yaala oo allaah muslim u baahan in loo soo gurmado oo loo gargaaro biyo ma haysaan xalay 10 saac ay biyo doonin caagadaha aad u jeeddo xalay 10 saac sida islaamuhu loo wareegayaan hadda hadana soo culsheen meel ay la qabtaan ilaa ay hin biyo male
waxaa noogu soo kaydacay 200 km meel noo jirta dameeraba marmar lagu arushay caagada marna dameerka lama hayo duudka lagu soo qaada naagta ilmay sida qofti dumareed ilmay sida caag biya kama soo qaadi karto ilaa muxuu u haytaa degmada daayniir ceel kama sokeeyo waa ku dhibanay xagga biyaha dadku waa ku dhiban yihiin xagga hooyga waa ku dhiban yihiin xagayga ayaan wada bacay waxa la yimid ay ka jaxjeexay roob aan lagu jiraa cirka caad baa ka muuqda dadkan masaakiinta ah oo yaayay daraadoodaba roobku la ila yahay ummada waxaan ka codsanaynaa ilaahay wax siiyay inay bacyo ugu gargaaraan dadkan barnaamba muxuu ahaa barakaca oo geedaha hoos yaalla in ilaahay wax u soo dhiibo oo dadka alla wax siiyay ay bacyo u keenaan bacyo nabadu waa biyo iyo nabad nabad waa haysana kan biyo ma haysana oonba caawo dadku nooga leahaa oonbay berri nooga leahaya haddaan dhibanno saacaddan 5 saac oo maalmeed ilaa 17 saac biyo raadeynay gacan kuma hayno timirti waa nagula qadshay barakacu waa ku dhamaahayaan degmada daayniida waa yaryaalin jidadkay dhooban yihiin jidadkay fafadhiyaa intaas baabuur maraayo cadaysleyhin kan ama biyo wadaa kan ama bac wadaa ilaahay baa dadka wax deeqsii kare dadka bacyaha lala soo gaaro oo biyaha lala soo gaaro yaysa roobka ku haftan roobka ku dhammaana waa billaahu towfiiq anigoo ah magacaygu yahay maxamed cabdulla maxamed degan degmada daynile naafada degmada daynile ayaa nahay waxaan ka cabanaynaa hay-adaha wax bixiya ayagaa yiriyeen taga degmada daynile tagay la yiriyeen markaa tag laaya waxba kama hayno okay maamul gobolka banaadir waxaan u sheegaynaa annagoo naafadi ah haddana qaxootiga dadka u liita ah in maaragtay wixii annaga noogula talagalay aanan weli degmada deeri noogula keenin maamul noogula soo dhiibin maamulka timirta wax la soo gaaro malaa degmooyin kalena waa laga bixinaya indhahay waxaan saaray kax shiiqaali laga bixinayo dharkeenay laga bixinayo hodan laga bixinayo welina aanan degmada deeri noogula keenin ma naqaano kale wax naysta waxaa noogumada hooy la'aan cuno la'aan biyo la'aan waxaan haysana malaha ayagaan yiri marka hore degmada daynila waxbaad ku siinaynaa taga qaxootiga ha tago annaga waxba siinan ayaa dhehnay adu baa qoojeedinaynaa inta maamula ama shaqaysa ama dowli ah ama maaragtay ii sheeg wax la baxdo islaan ah in ay ka soo gaar dadkaas masaakiinta ah halkaa waxay u dhoobanyi waxay tahay in ay waxba aynan haysan ay cadeynayaan haddii ay rabaan soo dirsadaanoo dad serfeer u mara ee arka in ay wax haysanin waxaan joognaa daynile barakacyaasha daynilaan ka mid nahay qaxootiga daynile oo ah dhibaatada ugu weyn oo na haysata waxay tahay biyola'aanta bacla'aanta musqula'aanta hoyla'aanta nafaqala'aanta cagabarar dad ku baaba'aa jooga dad waxaa jooga cagabarar ku baaba'ay dad maaragtaa dhibaataysan dad caleenta cunhaya dad mooska karsada dad aan waxba haysan oo caawo hadday seexdaan subaxii waxay ku quracdaan aan haysan wax noo yimid iyo waxna soo gaaray lama arko wax masaakiintaas u yimid lama arko hadda waxaan sugaynaa bishii barakaysneed ilaahay subxaanahu watacaalaa baa noo maqan wax noo maqan oo aan ognahayna wax noo maqan oo masaakiintaas ama ay ku afuraan ama ay ku soomaan ama ay haystaan lama arko beerkooda beer u wehliya lama arko hadda saqiiraa maaldhoweyta ku dhintay halkan oo lagu xabaalay oo baahi iyo cagabarar ugu baaba'ay oo hadda yaalla habro indhala waayeello indhool curyaan camool oo hadda guryaha ayna tusi karno oo waxaa jira wax ay haystaan oo cad oo madow aan la arag ilaahay subxaanahu watacaalaa ha noo soo adeego dowladda sharafta leh muslimiinta dadka naxahaya dadka islaanka waxaan rabnaa inaan noo soo gurmadaan oo masaakiintaas usoo gurmadaan magacay ruqay suuri ibraahim cabdi waxaan ka hadlaa meeshaan 8 bilood baan jooga aarafan baan imidi wax hadda unu ka haysano ma jirto nolol darro nafaq darro aan ku baaba'nay waxaan ka imaaday jambaluul xaggiis waxaan oo imaan dhib ii dhibaato dhib qaban gurihiis kama soo baxaayo inta waxaan oo imaaday inaa ilaahay iu daryeelo masaakiinnimale iu maamulo waxna aan helo waxaa ka baxa dhib ee baahida biyaha naxariis darada nafaq la'aanta aaka dhib ah waa yeelaan nahay ma shaqaysa korni ilaahan wax ka sugoonaa ummadda rasuulkan wax ka sugoonaa maxamed cabdiqaadir jacfar guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee degmada daynile ayaa waxa uu tibaaxay in ay wadaan xiriiro dhanka hay-adaha ah si dadkaasi dhibaatada la kufaakacaya wax loogu soo qabto ugu dambeyn waxa uu baaq u diray dhammaan dadka wax haysta in ay soo gargaaraan walaalahooda barakaca ku ah degmada daynile ee gobolka banaadir degmada daynile oo ka mid ah degmooyinka ugu baaxadda weyn geeskana jira gobolka banaadir waxaa ku nool dad barakacyaala oo runtii aada u fara badan isugu jira kuwa hore u deganaay iyo kuwa xilliga hadda lagu jira kulaylaha iyo
بركعة حتى عصب سودجي طبعا بركعة فر بدن أيها الدجن بركعة حيسو جرا إنسان هريد كوشة جاب قوة عصب يقوه رودة جناي وحيو بهين درجار يو كالمو بالأدنمو ما هي استان أدقيد أساسي كان لشة سيدا هوي في عن مسقلة استعمالان بيو استعمالان دمان أدق أساسي كه مضى يكون على تو ويو بهين انتو ugu badan na weli maysan helin gargaar sababtoo ah iyagoo mar dhaw soo degay iyo xogaa baaxada tiradoodu badan oo aan si fudud lagu kofar gareyn karin anagu kama maamulahan wixii aan awoodi karnay aan u qabanay waxaan dejinay deegaamo waxaan qaabaynay qaabkii u degi lahaayeen waxaan ka codsanaynaa cid kasta awooda inay dadkaas barakacayaasha gargaarto inay kaalmo gargaar la soo gaaraan dabcan barakacayaasha aad ii fara badan yihiin tiradooduna maalin kasta way isbedelaysaa maalin kastay soo degayaan barakac ilaa 12,000 qoysa degan laakiin ma ahaanays intaas maalin kasta dad baa soo dega maalin kasta kuwa hore lahaan aan qaabilnaa marka aad u fara badan yihiin barakacu tira oo go'an oo meel ku xiran oo dad go'an oo meel ku xiran ama waa dad maalin kasta ay qol hor la imaanayso marka waa tiradoodu isbedelaysa dhamaan adeegyada aasaasiga ah ee nolosha waxay aysan weli helinba waxaysan weli helin nolosha aasaasiga ah sida saad soo aragteen ama aad arki doontaanba waxay degan yihiin cooshado iyo guryo baakada ka samaysan qaarkood weli kuwaas may helin oo waxay hoos yaalaan geedaha oo mar dhaw ay soo degeen biyo ma haystaan waxay fayl ugu jiraan meelasha beelaha ka dhow inay jeerigaan biya oo siga naftirkiisa aysan free ku helin ay ka soo qaataan nolosha aasaasiga ayaa meeshaas maraysa waxbarasho iyo ma loo gudbin weli ma gudbi karaan because of noloshii ay noolaan lahayn haynin waxbarasho ma jirto waxay u baahan yihiin inay helaan nolosha aasaasiga waxay u baahan yihiin inay helaan waxbarasho waxay u baahan yihiin inay helaan caafimaad waxay u baahan yihiin nolosha bini'aadamku uu heesto kale inay helaan badankooduna ma jirto eriyada waxa ku yaal istaal daynile oo runtii ka fog MCH kale iyo istaalo kale oo ay tagaan malaha xilliga lagu jiro wax la kulayle waxa cudurra ayaa dhici kara ayuu shibin biyood iyo isugu jiraan marka waxaan codsanaynaa cid kasta awoodi karta inay dadkaas barakacyaasha aad indhihiina kusoo aragteen haddana aad sii arki doontaan inay soo gargaaraan meediyahana waxaan ka codsanaynaa inay gaarsiiyaan bulshada soomaaliyeed kuwooda waxheesta hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyaguna inay ilgaara ku fiiriyaan dadkaas barakacyaasha ee degmadaynila ku nool oo runtii nolol adag ku jira xilliga adag hadda lagu jiro dabcan annagu markii ay dadkaani soo bilaabanayeen ama dadka barakacyaasha markii horeba qorshaha nooga degana qorshaha nooga degan waxaan waayay horta dadka inaan soo dhaweyno oo meel ay degaan ama ay ku noolaan karaan loo raadiyo kadibna in bulshada loo dhexgalo laakiin annaga bulshada aan dhexgelaynaa waxay ku filaa kartaa wax caawa iyo beri ama waqti kooban ku filaa kartaa intuu qofku meel ka degaayo ku filaa kara waay waan sameynaa inay bulshada olola isxilqaan yacni waxaa jira guddiyo ka shaqeeya barakacyaasha oo runtii dadku markay cusub yihiin la tacaala intay uun ka saldhiganayaan laakiin qofku wuxuu hayn karaa muddo 4 saac oo hayn karaa laakiin inta ka dambeysa waxay noqonaysaa in qolo kale hesho dabcan annaga iyo dadka deegaanka iyo ganacsatada iyo waan iska kaashanaa si dadkaasi ay u heli lahaayeen laakiin waa waxaan muddo dheer sii jiri karin sidaad soo aragteen dadka qaarkood hadda yimaadeen ilmihii iyo geedahi hoos yaallaan kuwaasoo kale waxaan isku daynaa inaan uun inta dadka dhexgalno haddii uun dhar calalahoy naceen laga heli karo ama ay dhar calala iska soo aruuriyaan haddii bacdooba laga heli karo haddii kelebriisa iyo wax lamid ay dadku isku soo dari karaan oo maalmo ku noolaan karaan laakiin wax maalmo ku eg waay waxay u baahan yihiin in deegaan ay helaan ugu yaraan inay helaan tendo ay ku noolaadaan ugu yaraan inay helaan biyo ugu yaraan inay helaan dadku markay muddo deganaadaan xataa ay magaalada la qabsadaan yacni waxay heli karaan inay un shaqooyin caseeye iyo dhar soo dhaqaan iyo wax inay raadsadaan laakiin markuu qofku cusub yahay uu hadda yimaado wuxuu u baahan yahay inuu nolosha wax looga gaaro marka waa naga baaxad weyn yahay annaga waxaan qaban karna waa isku daynaa laakiin culayska wuu naga baaxad weyn yahay dadka kusood aragteen dad aad u fara badan waaye deegaan ballaaran ay degan yihiin annaguna waxaan qaban karnaa wax kooban maamulka gobolka Banaadir iyo annaga waa ka warqabnaa wayna og yihiin dadka inay soo degayaan maalin kasta way la socdaan guud ahaanna way yimaadaan laakiin maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Daynile guud ahaan waxaan ka sinannahay inaan uun maalmahaas hore iyo qaabkii u degi lahaayeen iyo inaan ka qayb qaadano laakiin cidda aan isleenahay maanta dadka waxbay uun gaarsiin kartaa waa hay-adaha gargaarka ka shaqeeya
ee aan isleenahay uu dadkaas hadii ay gacan u soo fidiyaan meel ay gaarsiin kartaa guud ahaan gobolka Banaadir qorsha uga degsan barakaca magaalada Muqdisho ku nool oo dayni la ay ka mid tahay kuwa degan qorshihiisa hadafkiisu waxa waaye in qof barakaca oo meel degan uu ka dhamaado gobolka Banaadir qof kasta guri uu ku nool yahay oo ka shaqo tago inuu helo laakiin xal degdeg ah oo maanta imaanaya maaha waa xal waqti dheer u baahan waa xal u baahan in waqti la geliyo farsamo la geliyo inta ka horeysa waxay u baahan yihiin dadkani nolol iyo wax ay kusii joogi karaan meesha marka maadaama dadkan ay mar walba soo qulqulayaan isku daydeen maamulkiina cadowga soo bixinaya ama soo raacdaynaya inaad meeshooda ugu tartaan oo aad ama qurka ka dhigtaan ama soo qaataan waa mahadsan tahay runtii dadka waxay ka imaanayaan gobollo naga fog mararka qaarkood gobolka Shabeellada Hoose Marko ilaa iyo bay boqol ay ka imaanayaan qaar Jowhere ka imaanayaan annagu intaan awoodno dabcan waa inaan ayaga amnigooda markay inta yimaadaan ama ay xuduudda gobolka Banaadir isoo galaan inaan sugno aan soo dhaweyno si guud qorshaha dowladdu way ka mid tahay in cadowga soo raacdeynaya dadkan laga sifeeyo si ay noloshoodii iyo beerihii iyo xoolihii ay dhaqan jireen ay ugu laabtaan si nabada abaaraha iyo wixii kale ee lala gargaar lala sameyn karo in la sameeyo laakiin annaga maamulkeena ka daynay lahaan waxa ugu muhiimsan aan qaban karnaa waxa waa markay soo galaan xuduudda gobolkaan inaan amnigooda sugno inaan meelo ay degaan aan u raadino dhul bannaan oo xataa shakhsiyaad ay leeyihiin inaan ta shakhsiyaad ka qaadno maadaama dadkan si ku meel gaar ah u degayaan inaan sii dejino tan ah in meelo ay ka soo qaayaan waa qorshe guud oo dowladda federaalku u yaalo anagu qayb ka nahay taasna way socotaa waxyaabaha soo barakiciya naftirkooda waxaa ka mid a markii meelahaas cadowgu degan yahay dagaalo ka dhacaan oo dowladda iyo shabaabka ama qolyaha cadowga ay ku dagaalamaan yacni waxyaabaha dadka soo barakiciya ka mid tahay laakiin markii uun dib loo qabto degaan waa ku laaban doonaan saan rajaynayn wuu socdaa qorshaha dhallinyarada barakaca dadkaas barakaca kooda inay waxbarasho ay helaan keliya ma ahan dalladahee waxaan la xiriirna hay-ado ilaa 700 gabdhood inay wax baraan ayaan iska kaashanaynaa oo hawsheeda inoo socotaa sidoo kale iskuulaadka ku yaala deegaanka iyo dadka barkacaha degan yihiin wada hadalaan noo socda waxaana ku heshiinay inay dadkaas inta awooddooda ay wax baraan xagga waxbarashada qorsho fiican in ay helaan ayaa noo socda iskuulaadkan la fariisanay ciidaha waxbarashadan la fariisanay oo waxbarashada ka shaqeeya heer caalami iyo local iskuulaadkan la fariisanay waxa ugu horeeya usbuuca dhow usbuucyada soo dhow aan daahfuri doonaa 700 gabdhood oo dadkaas barakaca masaakiinta ka mid ah in waxbarasho nidaamiya oo dugsi hoose dhexa ay u bilaabo doonto haddii ilaahay iraado muddo 4 sano qayn doono iskuulka oo degmada ku yaala Dayniile sidoo kale waxaan ku ballanay in inta awoodiisu la egtahay oo dadkaas barakaca inuu qaado waxaa waxa kala fog maadaama degmadu ay baaxad weyn tahay meesha barakacu degan yihiin iyo iskuulaadka qaarkood meeshooda ay ku yaalaan maadaama dadku dad danyar yihiin oo aysan meelo dheedheer u aadi karin waxbarashadii waxaan xoogga saaraynay meelaha ay degan yihiin iskuulaadka ku yaala iyo hay-adaha waxbarashada ka shaqeeya inaan iska kaashano waa inaan noo socotaan qorshahaas qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose Bay iyo Bakool ayaa waxaa ka taagan xaalado aan sahlanayn iyadoo qulqulka dadka ka soo cararayana weli ay socdaan walow aanay jirin cid u maqan iyo ceel u qadan Ibrahim Sheekh Xuseen kaye bulsha TV.